madaxweyne Joe Biden ayaa dib isku sameeyey go'aanka qaxootiga saacada kadib markii uu saxayn tirada qaxootiga sanad walba loo ogoliyay inay Mareykanka galaan loo daayay intii ahayd xilligii Trump. Mr. Biden ayaa go'aankaas sheegay Jimcihii kadib markii uu tirada qaxootiga ee dalkaas loo ogoliyay ay ka dhigay 15,000 oo qof, laba bilood kadib markii uu codsaday in la kordhiyo laga dhigay 16,500 oo qof. Aqalka cad ayaa goor dambe sheegay in bisha soo socota uu Mr. Biden kordhin doono tirada qaxootiga. Wararka ayaa sheegay in Mr. Biden uu ka walaacsan yahay tiro badan loo ogolaado dalkaas xilli qaxooti badan kusoo qulqulayaan xadka Mareykanka iyo Mexico. Tirada qaramada midoobay ayaa muujinay in ka badan 80 milyan oo qaxooti ah guud ahaan dunida, iyadoo 85% kamid ah ay marti gelinayaan dalalka horumaray. Maxamed Cali, Aden Telefishinka, madaxa banaan Star TV.